maxaa loo ilaaliyaa boorsada? Boorsada waxaa loo ilaaliyaa waxa ku dhex jira la ilaaliyaa. Oo hadda boorsadan hadda haddaan furo, waa boorso gabdheed, mathalan gabadheeda iskale. Boorsadaas haddaan furo hadda, caadatan gabdhaha boorso kaloo yarba ugu sii dhex jirta. Boorsada yaree ku sii dhex jirta haddii aad furto waxaa ku dhex jira, waaw, maasha allah, nin baa xaaskiisa salaada ku kari waayey. Waxay dhahdaa suuratu lfaatixa ma aqaanba, maxaan tukadaaba, haddii anaa ku baraya maya maya ma awoodi karo. Dhib male buu yidhi, mukulaal ama yaanyuur ama bisad baan soo gadayaa, ayadana suuratu lfaatixa barayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa muxamadin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka watacaala, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso aad iyo aad u cajaa'i badan oo ciwaankeedu yahay qisada boorsada. In badan ba waxaad iga maqasheen anigoo towjiihaad iyo talooyin wax ku oola siinaya lamaanaha isqaba war boorso isu noqda. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin fasiro, idiin macneeyo, idiin faahfaahiyo, idiin balbalaariyo waxa aan ka wado war boorso isu noqda. Boorsada sida aad arkaysaan, marka koowaad garabka ayaa lagu qaataa, waa marka labaad ee gacantana waa lagu lalmistaa, qodobkayga koowaad iyo qodobkayga labaad. Qodobka koowaad, boorsada lagu qaataa waxaan ka garabka lagu qaataa waxaan ogola jeedaa waxay Soomaalidu dhahdaa markay hiil u baahan yihiin, hebelow garabkayga noqo. Taasoo macnaheedu aan ka wado lamaanuhu waa inay xoog isu noqdaan, waa inay garab isu noqdaan, waa inay hiil isu noqdaan, waa inay isbarbar istaagaan labadooda. Waa marka aan ka wado war xaaskaaga boorso ka dhigo. Qodobka labaad, gacanta waad ogtihiinoo waxaa la yidhahdaa iyadun fawqa alyadi quwa, gacan gacan loo geeyey waa awood. Oo macnaheedaan ogala jeedo sida boorsadaba gacanta ay u hayso waa inay labada qof iyaguna gacmaha isu qabsadaan oo ay iscaawiyaan oo ay isgarab istaagaan mar walbaba, xoog iyo awoodna ay isu yihiin. Haa, xaaskaaga boorso ka dhigo, zawjkaaga boorso ka dhigo. Qodobka labaad, waa la ilaaliyaa boorsada. Maxaa loo ilaaliyaa boorsada? Boorsada waxaa loo ilaaliyaa waxa ku dhex jira la ilaaliyaa. Oo hadda boorsadan hadda haddaan furo, waa boorso gabdheed, mathalan gabadheeda iskale. Boorsadaas haddaan furo hadda, caadatan gabdhaha boorso kaloo yarba ugu sii dhex jirta. Boorsada yaree ku sii dhex jirta haddii aad furto waxaa ku dhex jira, waaw, maasha allah, waxaa ku jira wax ilaahay og yahay. Lacagaa ku jira, kaararkii bangigaa ku jira, hadduu doono waxaa ku jira dahabbaa ku jira, waxyaalo fara badan ayaa boorsadaa ku jira. Boorsadaasaa saa daraaddeed baa boorsadaa kale dhexdeeda la sii geliyey. Maxaan uga jeedaa sida boorsadan loo ilaaliyo. Caadatan boorsadu, weliba boorsada gabdhuhu inta badan waa boorso qurux badan, gudahana boorso kale ugu sii jirto oo wax reerka anfacaya ku jira. Alladii aqsuduhu, waxaan uga jeedaa marka boorsadan waxaan ku tusaalaynayaa qalbiga lamaanaha labada qofa isqabtaa, sida ay boorsada u ilaalinhayaan, sida boorsada quruxda loogu doorayo, sida boorsada dhexdeeda ay ugu jiraan kaarar bangi iyo lacago iyo dahab, kadibna la qiimeynayo, la qadarinayo, la ilaalinhayo labada qof. Marka quluubtooda ka qiimo badane waa inay qalbigoodana marka ilaaliyaan, qalbigoodana marka waa inay ilaaliyaan. Boorso ka dhigo zawjkaaga, zawjadaada boorso ka dhigo. Waxaan ula jeednaa boorsada waxa ku jira way asturaan oo waa lagu qariyaaye, ceebihiina isu qariya. Laba malag oo isqaba ma tihiin? Malaa'ig ma tihiina? Bashar baa tihiin. Basharkuna wuxuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam,
كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إنسان كوا ميت قف بدن أو نعنع بدن أو عيب بدن أو جهل بدن أو هلمان بدن السقرية عيبهن مركز تود عيبهن بنان كينتان مركز تود درس كأقول له عيبتي لما قلو مرك هذا كبسي درو السوشيال ميديا عيبها لكينو نتيجة كده لنا يسو إن لهنان كو أرقني dhageyeenana waan ku maqalay waana ceeb fadeexa oo aad u weyn marka reerkaaga boorso ka dhigo boorsadu waxbay ku ilaalisaa oo ay ku xifdidaaye wanaagana isu ilaaliya ceebtana isu qariya mid kale xaaskaaga boorso ka dhigo boorso zawjkaaga boorso ka dhigo boorsada waa lagu xaragoodaa oo gabadhu markay boorso qurux badan wadato oo ay garabka oo ay gashato si qurux badan bay u tallaabsataa haddana ay zawjkeeda ay la socoto marka isku xaragoodaa laga wadaa labadiina qurux badan labadiina qurux badan isku xaragooda oo boorsadan waa iska harag eh halkaasaa lagu tuurayaaye idinkaa bashar oho bini aadam ahoo mudan inaad si xaragale isula socotaanoo aad isku xaragootaan boorso ka dhigo isku xaragoodaa laga wadaa ila suureeya labadii lamaanahayd oo baxay boorsadii aan soo tilmaanayna wataa waxaa ka dhala marka sheeko qurux badan baa ka dhalanaysa waayo waayo horta waagii aan isbaranaynay ma adaa i hor arkay mise anaa ku hor arkay ma adaa i hor jeclaaday mise anigaa ku hor jeclaaday bal dib ugu noqo aan dib ugu noqonno bal noolasheenni iyo shukaansigeenni iyo reer dhisideenni iyo arooskeenni waa la baxayaayo 2022 waa laga baxayaayo waxaa la tegayaa 80-meeyadii mararka qaarkood 70-meeyadii labada qaarkood mararka qaarkood 90-meeyadii mararka qaarkood markaasa haddana wixii la isla soo maray oo wanaag iyo xumaan ahaa ayaa mataqaanaa la isla qiri jacayl baa ka imaanaya halka isku soo dhawaansha marka halkaa ka imaanaysa siduu jirku iskugu soo dhawaaday awood la iskugu noqday gacmo wada jir bay wax ku gooyaan iyo tacaawun la iskugu noqday sirta la iskugu qariyay la iskugu xaragooday loo sheekaystay ayaa qalbiga iyo jirka ayaa haddana isku soo dhawaan waana caafimaadka midka ugu weyn ee lamaana isqaba ay helaan caafimaadka ugu weyn iyo farxadda ugu weynna waa midaas weeyaan lamaanihi oo soconayo oo lugaynayo oo meel buura fuulayo oo meel goda ka daadegayo oo socodku ku dheeraaday oo hal kiilo iyo 2 kilomitir iyo 3 kilomitir lugeeyey haweenku way ka tabar yar yihiin ragga gabadhi oo daashay waata kadibna ninkii uu gacanta qabanayo ii fariise uu leeyahay nase uu leeyahay naxariista bannaanka laga soo dareemo ee bannaanka laga soo qaado ee socodku iyo daalku uu keenay ayaa waxay raadkeeda laga cunayaa ama laga dhadhaminayaa guriga waana midda aan ku magacaabi doono hooyada xaaska noocaas ihi waxay arrintaasi u beddeshaa naxariista bannaanka oo ninku xaaskiisa u naxariisto hooyadu markay guriga timaado xaaskan ka wadaaye intay xaasnimo ka tagtay hooyo isu beddeshaa sida iyadoo ninkan dhashay markaasaa waxa ugu qiimo badan oo la cabo iyo waxa ugu qiimo badan ee la cuno oo noolosha caafimaad ku soo biirinaysay u keenaysa ma cunayso waxa wanaagsan iyadoo oo asagoo uusan cunin hadduu xanuunsadana dhakhtarka ugu fiican dhakhaatiirta ayuu noqdaa laba qisaan ku soo gebagebaynayaa marka oo qisadani ku sii dhex jirta mid waa kelimadii u dambeysay hadda aan sheegay dhakhtarnimada hooyada nin baa oday ahaa ii sheekeeyey wuxuu yidhi laba qabiil baa isdagaalay dadkii ku baxay baan ku jiray inay soo kala heshiisiiyaan malaha dee qofku markii uu meel tago marti noqdo dee wixii la siiya wuu cunaaye cunto aan qoonsaday ayaan cunay buu yidhi kadibna anigu waan xanuunsaday si aan u xanuunsaday ma garan haye waxaan maqlay iyada oo la iwado oo laleeyahay dhakhtarka ha la geeyo intii baan ku baraarugay buu yidhi
مركاسا وحان إليبو يلي حقيد إي ودان مركاسا وحان إليبو يلي نختار كان كو ودنا وحان إليبو يلي ماي أنيقا نختار كيغا إيجيي نختار كيغا خاص كأها هلا إيجييو أو نختار كيغا خاص كأها محويا وحاس كيغا بي ننكي حاس كي سيبا الله كيناي ويتقاني مركيبا انتي مسخوشا قليسي أو أي بيو كشبتي قبو إيو قبو كشبتي أو سفي عن أي بيه أو قبيسي أي محال إلى ذا نينكي أو عافي ما تقبأ أي أبا صوبحي معنى دواء محي قبرنا نواء نخترض أو زوج كذا أي تقاني تاسي واحك مدى زوجة قيمها بضان بورسة كتنغتي زوج كذا وحكو حانو صدي تقانا وحو عوني تقانا هرددسو انتي انتهي بي تقانا قصة ذكرة إن كذا ختيبة يحاوي ننك حكمة ديسة ننك حاس كيس بورصة كذلك تي أستجنا حكمة ديسة نبى حاس كيس الصلاة دكوا كرواي وهذا ذا سورة الفاتحة ما أقام بمحنت كذابة هدي أنا كبرى ما أودي كره لما لبويري مكلال أما يانيور أما بصد بانصاق قضايا أيضا سورة الفاتحة برايا أذيك إسكبت شوك بو إسكبت نغيسو أدو يان يورتي بو صوغ قضي وحو يلي يان يورتي قرغي كميتا هاي وإن بيل كاللغو دارو أو هيليب كاللوسو أذي يغو عنتادا وحي صوغ هري لسيو أني قونا قبرنا سيارت إيه قرغي شوكت إيه يان يورتا أيا وح برايا سورة الفاتحة سي سلاة دا عالقل ماني والبفاتحة دو أقريا وقتي بو السميي وأكفريستا إسلانتي ويت نغيستا أيضو تشكد كوشرتي لغيستا أيضو نحظة مريسي لغيستا أيضو فتنغة شوكتي لغيستا أضيقي مركو إسلها حكيم كأها إسلانتي سي وشعلا إي بورصدا أو أهيد ويفهنتي سورة الفاتحة أيو مالي تدنبوي حوي لهم لا يوي مكلاشة أما يا يورتا أما بصد امتحان بانو كقاضينا إن أي سورة الفاتحة أي براتوان وين لجوكتي ما أنت أما وي بيحي أما امتحان أو امتحان كي يكون لعي أما امتحان كي يكون باسي أو وين لتشوغي إما أنت عن تفي عن أصوغ الامتحان بيقلي ساي ما أنت دنبو أكفر يستيو وحويني هدو امتحان كي نوبي لابنا يان يوري سيفي عني لغيسو لكن أنا مركو ورا هل مركو أخر فاتحي كدي من أذيق أخر دول أذيق وو بلابي سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين هل كان مركو مرو يلي اهدنا الصراط المستقيم اسلانتي او تشكده كو جرتا دواقدي حاجي وحي تري واحد كبودي اياك نعبد واياك نستعين مركاسو انتو قسلي بو يلي انت ربيبا انتاس بي اهايده حد صلاه انا تكتو واجب يكون نقنيسا صلاه ده تكو وحصل وا ما حي وامرها يا ثمارتا يا فوائد لما انها بورسويك اسك دغت ارجو ان فهمتين حاسكاغا بورسا كدغو زوجكاغا بورسا كدغو بورسا اسك ودا دغتا انتو كلمينو قصه كلي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.